ولدها ها إيو علن كي جمهورية الصومالي اللي ما حيل أورنجري يا عبد الرحمن وأدوا أتكم إذا هاي شيء كذي سي ولا لا لا بميل بلا دي قبائل بس أيستها أدوا هنا كارين هذا كعب بنان دجال كا هذا كذي بداري أعداد كم إذا هاي كو فرق ترس كا أه عيد ماذا كل حجرة الدجال كا قبائل كا صعنايا وهي مالنتي أوغس شني اللي باتن كذي وحلا صو أفجر وحلا صو قبائل كيفتي ليا ين أسخى ما هو بلاري تين يشوف سهنا وكل شيء ماي هذا واحد كم قرن يسا واحد كم قرن يسا من بويش ما تكوّد تلوي هذا واحد يعني تكوّد كيس كريم أنا أقول حرام سنة لا مشروع لا حركة سكاي إيه كاريره لا مشروع لا حركة سكاي سومال لما يتري تاني متريش أنا أقول حتى على سنة سومال لما يتري سا ماي دو كذي إيه هذا البعض كان هلا وش هاي هدي أنا بفكر عن إيه هيرد وادي هذا يساني أنا قاعد يعني سما وهذه قطري عدة صلاة عدة عند ما سطعتها شيء أنا وسيدة كواي وغيره أنا أقول عدة أنا سويدن عدة إلى هين شيء إلى هاي سنية مركها واحد خور شيء يعني أنا أقول عدة أنا هي عدة نتيو هدا يبدي في عن كريم إيه كم خرم حرق أنت هذا أما أنت فرا لها وما كيس الدم بي أي سلفيت كجوج وام كل هذا هذا الشيء بس كواي لما غير هذا الشيء وحنا كان وقتي وانا يسا لكن في التعاقب بلو عدنان ciidan ka BNBF ka boosaaso jooga oo deegaankaaga imaanada lacagsi Soomaaliland ma joogo ciidan jan lacagsi Soomaaliland ma joogo xitaa haddii aan igoo yaasinaan iskara waa jinkaagi waa waraaqsinaada ee dadka ila hayn lahayd oo adiga meesha turto ku biir lahayd taa waxay waxay ashuurta waxay ashuurta muwaadiniinta reer Soomaaliland bixiyaan ee Allah mustaacaan askarta ee reer Soomaaliland qaataan ma qaataan Allah mustaacaanayay lacag imaanad marka askarta imaanadku halka ku biiriyo askarta Itoobiya maan dhig ku joogto waqtiga soo galan weyn garanayna maamulashii ugu horeeyay ee soo galan Soomaali it was 1994 it was good tinna uu joogan doonayo gudub ilaa haddii waa joogan Itoobiya maan dhig ay soo qaateen garanayna kiiliyan ku inta aan maan dhig keen hortay bay soo galeen deeba maan dhig la shii ay hirin fayda soo gamoobid marka Allah mustaanaayay Soomaaliland Itoobiya xil qaran soo dhaxmar kara Soomaaliland Itoobiya heshiis difaac waa dhaxmar kara Soomaaliland Itoobiya Allah mustaanaayay jaarnimo way hayn waligood la hayn Soomaaliland xadka inta lagu difaacaa Itoobiya leena inna Allah mustaanaayay galiyo darar kasto Soomaaliland xadka Itoobiya uga tagayna Soomaaliland waa difaacaysa soo dhaw shabiir aad baan ku salaamayaa Cabdi سبيل الموت كصوبة تعند أي قدر عليه هذا بانكو السلام يا عبد الرحمن مركب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي رنتي وحويان وانا طبقة كسو عدن لكن هو اكسترو اردنري هيدا دوين بدك على عيدا ما يتوبي انا ادر كسو قلو ورنشري اسبيسي دك ورنشري والله دك اللامي عبد الله يوسف يو رقي برقاك سو قريي سوغو اوك وساود وسترن سومالي اردنين ايتوبيان هايستان Jubaland oo dhan Kenya iyo Ethiopia ba joogaan dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ay gudaha Soomaaliya joogaan oo saad sheegtay Cabdi Rahmaan oo bilaaman day intooda badan ku soo galeen ilaa maanta ay joogaan yani lacag adag ku qaataan oo billions of dollars inuu yiraahdo Soomaaliland wax ka sheega waa extraordinary waa
waxyaabaha ma garanaysaa dhagaha dadkan looga duweynay laga xishoonin umadda ayay ka markaati kacaysaa taa haddaan hidad ku dhaafo teenan aan usoo noqdo tobiga cabdiraxmaanow tobigan runtii anugu xaggan ka taaganay waxa weeye oromadan hargeysa timid niyow dee negative iyo positive labadaba way jirtaa negativitygu waxa weeyaan hadallada runtii qaarkood ay deelqaafka iska yihiin ee suuqdiga ay ka mid tahay oromo walaalaan nahay iyo oromaan wax isku nahay iyo waxyaaba noocaasa oon isleeyay waa hadallo laga dayayo diblomaasiyad laakiin runtii aan dee ku habboonayn marka la rabo xidhiidh in cid lala sameeyo aan ku habboonayn oon isleeyahay nimanka meesha maamulka maanta gacanta somalilan ku haya de way ka hoostay oo ma garanaysaa runtii umay meel dayin in ma garanaysaa kelmadaha qaar ay dee ku hadaaqaan marka taa waxba ka saari maayo maamul xumadooda iyo ma garanaysaa farsi maxmadooda diblomaasiyad oo ay ka arradan yihiin iyo siyaasadday ka arradan yihiin xukuumadda maanta somalilan ka talisa ayaan anugu taa ku eedaynayaa hadalladaasi runtii dhataqlaha ah ee aan meellaba haysan oromaan walaalanayo waxyaaba noocaas laakiin marka aad biga picturka eegto runtii oromadu waa qoomiyadda keliya geeska afrika ee aynu aadka isu dhex galno ganacsi badanna uu inaga dhexeeyo unlike any other nation in the horn of africa marka loo eego qoomiyadaha horn of africa ku dhaqan nimanka keliya economic integration aynu leenahay xitaa etoobiyaanka kale inooga soocani waa iyaga waayo billions of dollars baoo tradeba aynu iswadaarsinaa dad ahaanna waa dadkii isugu keed xiga marka ma garanaysaa dee laga reebo nimanka canfarta la yidhaahdo inu soo xiga etoobiya xuduud ballaarana aynu deegaan ka wada nahay runtiina ishuran nahay oo marka laga eegayo siyaasadda long term interestkeeda laga eegayo dad aynu ishuran nahay oo dee jaarkaaga waa inaad ma garanaysaa runtii dadka kaaga dhowaada mar walba jaarkaagu waayo jaarkaaga haddaad aad la cilowdo dee waxa weyaan cid kaloo shisheeyaana oo sii shisheysana waxba ma garanaysaa kama faa'iidi kartid marka maadaama aynu garbaha isku hayno maadaama oo qoomiyad dee jirta ay yihiin markaan ku leeyahay jirta dee qoomiyad aynu ognahay maanta inay maxaan ku yidhaahdaa tahay qoomiyadaha ugu ballaaran geeska afrika qoomiyadaha ku nool xidhiidh soo jireena mid dhaqaale oo active oo inaga dhexeeyo anigu runtii waan soo dhaweynayaa in lasoo dhaweeyo lagu soo dhaweeyey magaalada hargeysa abagatayaashooda oo haddii ma garanaysaa dhaqankooda iyo dhaqankeena uu maaragtay uu xidhiidh yeesho oo sidii ka dhacday ma garanaysaa meeshii la odhan jiray sababa cabdiraxmaanow I don't know shirkaa waxaynu isugu arkweynay laakiin anigu baan joogay shirkaa addisababa ee maxaan ku yidhaahdaa haddii weba ku roon yahay professor cabdisalaan yaasiin iyo lagu doortay guddoomiyaha looga dhigay iyo ninka lagu yidhaahdo suldaan dhowariyo waxa weeyaan exchange kaasi ideas of exchange cultural exchange trade exchange waxaasoo dhan waa ina daanweynay waa waynu ku khasbannahay inaynu xidhiidh adag aynu oromada la yeelano oo maxaan ku yidhaahdaa aynu dhisno xidhiidhka labada dhinacba laga dhiso oo anigu runtii kuma kalsooni habina kumayihi xukuumadda maanta somalilan ka talisa qaabka ay wax u waddo iyo qaabka ay ula macaamisho maaha oromada iyo etoobiya iyo guud ahaanba mandaqada siday ula macaamisho waa si runtii aada u liidata xukuumaddani laakiin xukuumaddani dee dalka ma laha way tegeysaa waa hubaal inay tegeyso waynu ognahay inay tegeyso maalmaheediina waa dhammaad oo waa gaabaabsi laakiin dalka dee inagaa leh dalka haddaba waxa weeyaan inagu ma collaysan karo weji xunna ma tusi karo waan anigu aaminsanahay qoomiyadda oromada maadaama xidhiidh culus dhaqaale dhaqan iyo maxaan ku yidhaha iskaashiba inaga dhexeeyo maanta waad aragtaa soomaaliya waxay ku biirtay east africa community bay ku biireen inagu east africa community marka aynu sovereignty somalilan ku hadlayno dee kama midnihin waayo dee waxba laynagama weydiin wax laynaga weydiiyey ma jirto wax ma garanaysaa cod aynu ku leenay ma jiro walow aynu ka faa'iidi karno taa lafteeda waan anigu siyaabo badan uga hadlay oo aynu uga faa'iidaysan karno communitygan xasan sheekh maxamed soomaaliya ku daray oon anigu isleeyahay innagaaba uga manaafacaad badan doona markaad eegto dhinaca stability iyo investmentka iyo infrastructureka maalgelintiisa
inagu aan islayn Somaliland is more will be more beneficiary than Somaliada kale haddana still waxay noo baahanahay inaynu dhisno blogan in Ethiopia aynu dhisno Djibouti Eritrea ee Sudan tuwayn in aynu dhisno oo magaranaysa relations ka aan arkino haddiin doonino marka Ethiopia inaynu magaranaysa relations ka Ethiopia iyo Somaliland aynu dhisno oromad waa big stakeholder weeye waa wax weeyaan waa qoomiyadda demanta in ugu weyn Ethiopia ugu dalbalaaran marka Soomaalida laga yimaado walaa dhul badan oo Soomaalidu ay leedahay ay oromadu haysato oo waqti xaadirkan ay maamusho haddana deeqorshalaantii iyo farsamo xumadii Soomaalida qaybsanaantii Soomaalida ayaa keentay inay oromo dhul badan Soomaalida ka haysato marka Ethiopia laga hadlayo in adduunyadana wax weeyaan dee wax free ma jiro free la isku siiya hadduu qofku ku boobi karana dee wataa Soomaaliya maanta ina boobisa inoo soo bareedhe dagaalka inagu soo wata ninka markaa maanta wax weeyaan in magaranaysaa adigu aadee aad isdhigato hadday tahay su-aasha markuu dhamaystiray space ku aynoo boobmaya isku yar kor marka socda marka soo dhex kala galka badan haynu ka yarayn qofka la siiyay markuu dhamaysto uu qofka la ku xigeeya waa maasanta od baasanta faallo sheeyo faallo in midka sabax ha Cabdiraxmaan waad mahadsantay Cabdiraxmaan marka Cabdiraxmaan oo wax weeyaan inaynu ku qiimeyno hadallo runtii aan loo meeldeyn oo ka baxsan diblomaasiyadda ka baxsan maxaan ku yidhaahdaa runtii dhaqanka siyaasadda oo magaranaysa nooc min suuqdiya inaynu ku qiimeyno relationska inagiyo oromada inaga dhexeeya ama ku miisaano ama aynu kaga didno maaha waxaan anigu aaminsanahay in long term interestka Somaliland inuu ku jiro maxaan ku yidhaa xidhiidhka dhismaha iskaashiga qoomiyadda oromadu inay u noqon karto key inaga iyo maxaan ku yidhaahdaa Ethiopiada kale key inoo noqon karto partnership wanaagsanna aynu samayn karno for example Cabdiraxmaan oo Ethiopia waxay xariifin ku yihiin waxaan la yidhaahdo international development fundingka ayay Ethiopia xariifiyeen hadalka hambayso arrinka waa soo socdaa oo maxay Ethiopia kale faa'iidi karnaa in xagga dambe ugu jirta way qoran tahay hadalka iyo maga kale hambe aad ku soo noqotay waa kusoo noqon doonaa walow time badan aan ahayn haddana waa kula jooga waa kusoo noqon doonaa laakiin waxaan doonayaa inaan bigger picture-ka ku paint gareeyo oo ku sawiro oo aan ku leeyahay yacni wax weeyaan way qorantay way su'aalaha xagga kreesh gareen doona maxay Ethiopia kale faa'iideynaa inagu Ethiopia maxay inaga ina siin kartaa inagu maxay Ethiopia siin karnaa ma oramada iyo heer Soomaali maxay kale faa'iide karaa xidhiidh kasta inuu walaal Ethiopia la yeelanayna Cabdiraxmaan argument-kayga center waxa uu ah xidhiidh kasta inuu Ethiopia la yeelanayno oromadu waxay noqonayaan the center of it bay noqonayaan bartamaha ay kaga jirayaan because dee waxa weeyaan xidhiirka aynu oromada la leenahay markaad eegto dhinaca ganacsiga markaad eegto dhinaca dalka markaad eegto dhinaca diblomaasiyadda markaad eegto dhinaca isdhexgalka markaad Ethiopiada kale oo dhan miisaato oromadu waa qoomiyadda keliya aynu magaranaysa isugu dhownahay marka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu sida farsamo xumada ee ay wax u sameeyeen ama hadallada aan loo meeldeyn ee ay ku hadleen waxa aniga igala weyn long term strategic relationska aynu la leenahay oromada inaan la casharshayn la fogeyn in la soo dhaweeyo ay mudan tahay inaan magaranaysa dacaayadda ay wadaan reer Soomaaliya aynaan sinaba u aqbalin inaynaan oromada ka fiqin because at the end of the day waxay noqonayaan partnerskeena in investment partnership bay inoo noqonayaano de waa dadka aynu customer marka Cabdiraxmaan waxa odhan lahaa hadallada maxaan ku yidhaa suuqdiga ah yaan lagu miisaamin strategic relationska aynu oromada la leenahay la yeelan doono mustaqbalka waan ka baxay waa runta oromo dhalashanin wadaagno dhiigninu wadaagno laakiinse xiriir qanacsi iyo mid siyaasadeed labadaba wayna dhex mari karaa horana waynu lahay horana waynu lahay in fowshi waan siin iyo cadwaa socod markaan soo gaaray hadalkaaga isku darsan su'aashii ay yidhiisi in hirada waa diga halka dhammaan ka soo gelin soo taada mowduuca ICC ee nagu furtayna de waxba kaaga xaqdu waxay halka dhammaan ka soo gelin la saar ugu darsato in hirada ee arinka ICC ku hadlay waxa uu xaq laba maanta dawilka reer buuxoole ee reer TV reer Soomaaliland reer awdun yiin ayaa hadalka kaaga doon de arinka ICC win
كارين يجين جد كي يدي وحباه وغبنان مع ملحان يدي على شاحان با أنا بيسمره فوسي وقتي سوريو آه عبد الرحمن وأتقونك صوت هذا موضوع رامات يسود ويو هرت أرض أمم رهت أرمض يو يصومال تحدود ميليه قد قيت الصومال لاني صومال عبد الرحمن أنا هرت أمم لا يبا إن الحدود لنا لا إلا هاي دبا نور دحيا نجي أرمضا ذاك تيجي جد جد يو ودي يو ملا أصلا ما ذاك صار نور دحيا أنا ولي ما فهمن سببت أرمضا كسر بودا يا ريركاس أو ست توصى أنا جاي نو إيمانا يا إلى إلى مش intermediary باتر عبد الرحمن شكاية ما كوش شوية بيرتر وحاك الشقيق شوية كدوار إلى سجالنا أورما يقف دمرة بيرتر ليه حالي ما رأي مسكين كائن طبوعه ما تيجي حالي ما رأي حالي ما رأي حالي ما رأي ها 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 لما كان شقالها شقالها إتوبي يجي من شيء وحاي إيسو من شيء نمد دلالة أوري تشجع والمالير نحن من كاس إيسو من شيء من كاس حفيز ما تشجع وغفرن ninka oromada xaggaas u tagi jiray shaquub buu xil jiray ninka saaray ila soo xiriiri jiray ninta maamada beera baa ku hayaa nin xabxabka beera qof dumaro siirka taqaarisa dhulka loo galiyo bishii imsa mushaar siinaysa markaas diirka xaggaas ku gali jinay isaga nimanka ii soo wadi jiray gaarintu soo saar oo ii soo wadi beertu uu keri jiray abdulrahmaano nimanka wali mushaar ma siin jiray toos isaga lacagta ugu dira isaga markaas isaga wacaano isaga la xiriiraano ويقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل على المكان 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 نجا إلى أن لمن كاس any type of intention whether they tell you good intention bad intentions or whatever system كي يسوى ذا إن buffer zone أنا وهاي صنع وديب كود مركو وورس buffer zone كاس هذا نجا كم كرا نجا كتار أنت كسوى ده إنه أنا جن صعبه but لمن كان free will access إن السينو إنه يدوك هنا هذا عبد الرحمن بليد رونا أنا وحلق أنا لمن أرمو هالجيسة كنا عسى كله وبريال كيفس حقيقة نبى رواق نوع استا إلى شن ميرو تمشرا وتمال وشرو five different locations. سووا كلام سوبي تيران سومالي أديس أبابا إيو إني شيء إني ده أرمي غلو كل سوبي تيران يقوم. هم ترى بقول ولكن أنا هو أود أن كوكب سنو أديس economically politically will come هاي نظا maybe 100 years from now دمع بارو بدي أكرين أنا هو كوجد ب ولكن لما كان أرمادو وسيستم ديسن were award political, military, economical. عبد الرحمن, this is another thing we're talking. Conversations can have spaces. Nation has a hidden agenda, a huge hidden agenda. مر نمك وكبحها نابي ميرد جيان أو أي سومالي كسرين أو يو أي توبية سومالي قفصين ناب وبري وزارة الإعلام بدو أكفكت هاي مر أضيع أبي أحمد ولا بدن قفصين أيو by any means necessary. إذا من نيجي بردسينا مر وحين قريسا إسكون بحصوت كم كدوا هذا ولا قالها هذي سمر كي ويرتاع by 2030 بقول كله إثيوبيا ماشة شوية خاصة بين قد أنت إن أكهلان representation برلمان كا إذا بقول كله قف هو constituents وضد مدوي وكوزع لي عبد الرحمن أنتي أدي هذا دي فلوس يوم عثمان تاعي إن إجني عبد واسع كسوله إن سؤال شاينا إن مركا في سكرة سعيد حسين ودقرستو مركو هاو رقصو لابتو كنتاري دونا إن أنا سوكو ها وايه وانا عثمتا أرتوكا لسؤال شو أبدالي وكي اللي رأيه فيرب لسعانة يبوه اللي سداله دو كوكا شيئي يدو سو دونك يلي تاسوا ميت وسيقو عقلي موضوع عن أرمضة أتكهى بشهدة أرمضة ينوضنها سامين تايلاتها يحبشوه مارك في تيوبيان ولا صعودة ميبي تكتشيه مانتا وانا ربود دي كريمبا أبي هذا مرقيسي تشوغا مفدوشي تشوغا كان مارك في ملتلين تشوغا إسي تشوغا بانو كدو دي كريمبا تكتشيه مانتا هذا بيه لأول بعد دعوه كل أرمي يليهين مارك في أطلب الرسلي حق دقالة حق سياسي تغال كاسا ينسوغي ويقول إنه إن كعقل البريان وهرجيسنا يمادان ومعرفة سيستم كالترال كأيه وريغان
وشغل عال ما رجرا وحنتا لكن وحرمة كود هاك دونا مرة مرة كنا هين ده هاك مصور فول الدوما يا وانو ده شريك دونا بروح كم بشر واحد كيمتا واحد زوج بيسا سؤال شاهد رأي ويجينا يو نينكاس نهدر هلي بحويان هاي كيه مبرع قري انتو الدنيا للغود وقاين ايا نسبول على هين يديان على هين باد كدو بمانسا يو كدو على عالسا كدو المرانسا سؤال شاهدو ستوزا اللوج كالي اغيط شواب اولو اغلاهان اساقا ماها كسومالانهان يو معرفة اساقهان يحا نفسدي سنويدي سؤال شو Actually, oo isna in la joogay in Cabdiraxmaan oo dhawr jeer ka dhacay gacanta uu taagnay in Cabdiraxmaan uu soo dhawow dabadeed waxa kugu xigi doonaa hilada uu ku daray dabadeedna Cabdi Fatax dabadeed Saciid Bog fiicid doonaa intaas inay gacanta u taagan tahay dabadeed Ismaaciil Haaj Cabdiraxmaan Abdirahman ina ma maqal badan tahay fiidiyo ku soo in wana soo koob hirid ma maqasha aru ka dhaan weeyay me u jeelay hirid baan laa hirid ma maqasha hirid ma maqaysa Abdirahman baa qoraa hirid oo daa maqlaysid soo qabso haddii ka walaa boode hirid hoos bay moodi soo xiri ma hirid ma soo hadii ma maqlaysa ama ma qabay ma qashay hirid fere bigu bigu ay ana xindiga migration oo aad u weyn ee dinka oo weyn ee qaar wixii uu duubay laba saacadood ba ku jiray sidoo u socday TV Facebook ba geeyay marka migration ina ka dhaxsanaa raba in isfahan tanaha qaranka aad ka hadlaysaa waa qarankii okay na qaranka Ethiopia ma keen Eritrea ma keen Greece ka joogta ma ka Somaliland ma ka Somalia ma ka FEC iyo ka dhigay ku sheegay sida wakii anoo qaranka ana qaranka Soomaaliyeed ma ka hadlayna qaranka Soomaaliyeed dibu xiqaranka Soomaaliyeed ee dhigta dadka ee halkaas aan ee dhigta dadka ee qaranka Soomaaliyeed mid please ee waxa hadna dadka oo academic baan mahay in baa tahay oo ku xitraamaya dibu qaranka Soomaaliyeed ee dhigta okay qaranka ka gudub oo ku jeeda xaraadinaysa sababad igu xilcelisa raadinaysa laakiin dibu su'aal adiga adiga ku jeeda ee aad ina ka taxana kan ugu jeeda mid tiri qaranka Soomaaliyeed dibu la yiraahdo taalan ku raacaya waxaan ka hadlayaa danaha deegaanka SSC baan ka hadlayaa iyo dhulka hartigu dego luqadaas aan fahmiisa saa u qaado waxaan rabaa marka deegaanka dadka deegaanka hartigu dego SSC guudahanta deega harti karin iyo jiingada ay qaraa ugu dhaliyo boosaasay dad dhishi degan Cabdiraxmaan oo ma san tahay marka waxaan u maleynayaa uma adkeysan kareysid hadalladeeda kama jeeday aray xarabaa hira oo migration kreen tu kettego iyo meer meerka toos mowduuca sidee jeeshay dadka halka ka maleeyay dadka waxaan idin yahay
adigu waxa qabta adaa qaba hadaa siinina waxa tahay heerid kuma hadli karo ee daamoon ku din kara taawo samayn kara okay take 3 minutes soo koob sadex daqiiqo aad isku qabo ramaatin annika wax eegay waxan ka eegay danaha qarankayga oo Soomaaliyeed waxan kaloo ka eegay deegaanada qabaailka